isbitaalada nawaaxigooda ama albaabada laga galay isbitaalada ayay madaafiic xoogan ku garaacayeen uljeedkuna waxa uu yahay in shacabka la qalqalgeliyo oo halkaasi ay ka cararaan sidoo kalena waxay doonayaan dadka inay isbitaalada ka soo baxaan si ay banaanka ugu laayaan hinaclefurimaha hore ee dagaalka gaar ahaan iskacaabin xoogan ayaa dhacday maanta oo kooxaha falastiiniyiinta waxay ku guuleysteen inay burburiyaan mid ka mida taangiyadii ciidamada israa'iil ay adeegsanayeen kadib dagaal xoogan oo ka dhacay marinka gaza

لما انتوا نوع ايدنتين حس اسرائيل سر رسمي حق تاسي وما انا باهن اسرائيل وحي بلاود اني قريصو حوجها اسكرتا كجد انت دقيمها يوسد اوكله دجالة علوس ايلا جليان كوها اسكا عبنت فلسطينيين تي حماس يوكوا كلابا سد اوكلنا اسرائيل صوابها اي اوقرين ايان إيه لمشادا اسكرتا هدا وحكم ده إن شعبك إسرائيل أي فشل ويركوت المعامل معمول كهذا تلاذة هي أو أي شيء جن inay isku darsadeen nidaam xumo duqeyn joogta a oo ay wadaan oo dunida oo dhan yani inta badan ay kala kulmayaan cadowtinimo dheeraada iyagii oo laga haysta dad maxaabiisa oo ay uga si darayso duqeyn walba oo la geeya dhibaatada ama maxaabiista dhibaato ay u keenayso iyo weliba sidoo kale in askartii la laynayo sidaas darteed maamulka netanyahu waxa uu go'aansaday in inta badan la qariyo xogta askarta ku dhimata weerarada ka dhanka ah iyaga ama dagaalada ay ka wadaan marinka gaza sidoo kale maxaabiistii uh, kooxaaska cabit falastiiniinta ay hayeen maalinba maalinta ka dambeysa tiro ayaa dhimanaysa sababto ay tahay meel kale laguma haye gudaha marinka geze ayaa lagu hayaa diyaradaha israaiilna duqeymo ayay fulinayaan maadaama aysan kala soo celin dadka shacabka ah dadka dhimanayana waxaa kamid noqonaya maxaabiist oo qaarkood la sheegay ilaa hadda guryihii soo dumay inay ku hoos jiraan meedadkooda oo aan la awoodin in la soo saaro sida ay xamaasba ay sheegtay sidaas darteed israil ma joojinayso duqaynta iyo dhibaatada ay ku hayso shacabka falastiiniyiinta oo xitaa uma naxayso dadka iyaga gacanta looga hayo xaaladdana waxay noqotay mid cirka iskusii sharirtay saacadba saacadda kadambeysa geesta kale cabsi weyn ayaa markan soo wajahday taangiyada isra'el ee casriga ahaa ee dunida loogu bowlaxofteynayey loogu faanayay la dhehayay taangiyo waaweyn ayaa yimid kadib markii madaafiicda ama gantaalada garbaha laga turo ee loo yaqaano alyaasiin boqol iyo shan ay isbedel weyn ku sameeyeen taangiyadii ay burburiyeen oo halkii gantaal oo lagu dhufto isla markiiba taangiga uu gubanayo taasoo keentay fashil weyn islamarkaana taangiye badan waaa la leeyaay waxaa laga bixiyy furumihii hore ee dagaalka waxaana la geeyey meeshii markii horeba laga soo qaaday sababto ay tahay taangiyadan waxaa loo malaynaya inay dagaalka si weyn a qybona sidii oreybau dhacday hase ahaatee qoryahan oo markii horeba ruushka uu soo farsameeyey ayaa waxaa la sheegay inay isbeddel weyn oo ballaaran ay ku soo sameeyeen kooxaaskacabinta falastiiniinta gaar ahaan xamaas waxaa laga dhigay laba aalad oo isku jirta markii hore waxaa loo isticmaali jiray hal nooc oo keliya ama in madfacaasi uu yahay qarxiye oo markii meesha uu ku dhaco uu qarxinayo iyo in uu yahay duleelye oo yani uu ka dhex baxayo meesha lagu dhufto laakiin kooxayska caabinta falastiiniinta caqli weyn ayay la yimaadeen oo labadiiba waa laisku soo daray qaybta hore waxaa laga soo dhigay in uu duleelinayo yani meesha uu ku dhaco tusaale taangiga marku ku dhao ama birta uu ku dhaco waa uu duleelinayaa kadibna qaybtii labaad ayaa sii gudbaysa oo ah qaraxii sidaas ayaana keenaysa in taangiyada ay ku burburaan maanta taangigii gubtay laba xabo ayaa afsaar looga dhigay afsaar waaa la yihaahdaa markii meel u dhow waxa laga gano oo lagu dhufto sas darteed burburka ugu oogan sidaas yusoo gaara wayaabaa kale ajiib waa tahay in qoryahan garbaha laga tuuro aysan colays ku henin dadka qaadaya ama ridaya meel kasta lala geli karo yn somaid way u yaqaanaanb qoryaan noocaas ah bake ama n oo laakiin lasii farsameeyaab casria loosii farsameeyey waana qorig ugu weyn oo hadda ay ku dagaalamayan koyska cabinta falastiiniinta waana midda keentay in yani loo digo o reer galbeed oo dhan ay u digaan israael oo yidhaahdaan waar joojiya oo taangiyadan iyo waxaa aan la ordaysanee dhulka joojiya haddii aad wax sameynaysaan dhanka cirka un wax un ka duqeeya horeyna kooxaha iskacabinta falastiiniinta waxayba u rabeenba in ay soo galaan ciidamada israeil dhulka waxay isku hubeen hubkan ay haystaan godadka ayaa ilaa hadda amakaag ah godadka ay ka soo baxayaan kooxaha iskacabinta falastiiniyiinta waxay amakaag xooggan ay ku riday yacnii israa'eil sababto ay tahay meel aysan ka filin inay god tahay oo xataa qalabka ay wateen aanu sheegaynin ayaa mar qura looga soo baxayaa mar waxaa looga soo baxayaa ciidanka meel hortooda ah mar waxaa looga soo baxayaa meel dhinacooda ah mar waxaa looga soo baxayaa gadaashooda mararka qaar godkii ayaaba ku aadaya gaadiidko inta laiska soo furo ayaa walxa loogu xiraya qarxa تاسو هالقل كي لوك ها سيد لو ملين يي سك دون أم بده شيء وحنا جوش أي شيء سيك وحاس كعبين تفلسطينيين تا ساس درت إسرائيل عرضي أي كقعة ذي وح شعبك فرتدت كشعب كا ونبضا هونك عرورته أو أي دقيان يان أو أي مال وربان أو أبي يلين أو أي دوني هاي إني لاين حتى إلا ما أنت أو بين أي كصفة كتصيرت أحد إني دوني يعني إني أدرك سدان نوكلير كدي مركي وزير كترسان إسرائيل أو شيء جاي إني مهم تا إن نوكلير لقنا في تجزأ taasoo dunida oo dhan ay ka qeylo qaaday kubarada marka e, arimaha amniga iyo gaar ahaan iyo guud ahaanba bariga dhexe ka faallooda waxay sheegeen isral inay la adaay wado ay uga siibato dagaalkan sababto so, ay tahay haddii dagaalkan adda ay ka baxdo waxaa loo arkaya in laga guulaystay oo xamaas ay guulaysteen iyaguna taasi ma doonayaan dagaalkana ma sii wadi karaan oo dagaalku waxau u geystay kasaare aad uwen dhanka maaliyada oo wadankii ama duki ama raal maamulkeedii dhaqaale xumo baahsan ayaa soo wajahday heer hada in lakabo oo laago loo soo aruuriyreergalbeeuso aruur siamarnaygaartay ganacsigii oo dhan waauu istaagay dyaaradi dulimaadawataageemaraiibtiwaaay joogsadeen iy aywa cunabaten iyaga ayaaba dar ale cunabateyn kale u kortay oo hadii dagaalka uu sii socdo tobaady kale sra xaalkeed waa loo yaaba sidoo kale iska dhaaf ajaanibtii usoo daliisasa halkaasa imaanyse

iyaanloo arkeynin inayku failantay ama ayd a hadi egno wi kadabe adkmaa kasoo ya waiirka srl inncler lag dhufto mar gaz dalal badan ayaa ka keylaaday oo arintaas cambary dowlada sucuudiga oo marka horeba lagu oga cambareyn ina ku eg tahay iyadoo laogyaha awooda hsato y sida aywaxmaareyn karto ayaa wasiirkeedi arimaa dibada fal waa sameambarndir

in maalin un ay kusoo laaban doonto sida uu hadalka u dhigay waa yahay geesta kalena ismaaciil haniya madaxa xafiiska siyaasadda ee xamas ayaa waxa uu kula kulmay caasimada dalka iran maanta hogaamiyaha guud ee iran cali khamein waxaa laga wada hadlayay arinta ku saabsan dhagaalada ka socda dhulka falastiin gaaraha maryka gaza iyo taageerada iran iran oo taageerta e ururadan xamaas xisbullah kuwa ka dagaalama syriya yemen ayaa markaan waxay xoogga saareysaa bal hub fiican in la siiyo iska cabinta xamaas sababto ay tahay waxay u baahan yihiin maadaama dagaal badan ay galeen hub badan iyo gantaale ay rideen in markaan la siiyo hub ka qaylisiin kara israel inkastoo iraan ay sheegtay iyadu inay taageerto kooxaha iskacaabinta falastiiniyiinta laakiinse aysan shaqo ku lahayn oo aysan waxba kala socon weerarada ay qaadaan oo go-aankooduun ay tahay haddana khubarad waxay leeyihiin iiraan markan waxay soo dhiibi doontaa hub waaweyn oo waliba ay ku jiraan gantaalo nooca bartilmaameedyada saxda ah oo ay ku jiraan kuwo meelo fo foggaari kara kuwa loogu talagalay in lagu burburiyo daaraha dhaardheer ee dhanka israeil ka dhisan